waxaan ku rajaynaynahay inaan buundooyin dhisno ay baabuurta ay maraan hada kuwi dadka maraayaan bilownay waxaan maanta u nimidnay inaan dhagax dhigno wadadii taleex ee caanka ahayday oo runtii halbuuliyo ahayday isu socodka magaalada Muqdisho maanta waa dhagax dhignay hadii Ilaahay raado hadii nafta nagu sitana waxaan rajaynaynaa inaan muddo kooban ka dib inaan xariga ka jarno ayadoo sida maanta ay taa ka sii fiican insha Allah runtii waxa waaye mar walba waxaa loo baahan yahay qofku inuu aragti leeyahay aragti uu la yimaado aragtidiisana uu ku shaqeeyo aragtidayna annaga waxaa ka mid ah dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sidoo ka dhawaajiyey guddoomiyaha hodan la dagaalankii mukhaadaraadka iyo kalaraynti mooto bajaajka intaba waa isku wada socdaan horumarintii jidadkii wadooyinkii iyo dhismihii magaaladana waa socotaa marka calaa kulli xaal waa la isku wada wadayaa shaqada sidaasi la mid ana waxaan rabnaa inaan uga shaqayno magaaladan bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ka shaqaynaan rabnaa hadii Ilaahay iraado waxaana rajaynaynaa in ay nagu garab geli doonaan shacabka magaalada Muqdisho gaar ahaan reer Hodan intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa runtii isxilqaanka ay isxilqaameen dadweynaha degan degmadan Hodan oo qaybtooda ka qaatay wadadan dhisideeda iyo guddigii dib u dhiska magaaladan oo ayaguna aan howlgelinay oo lacagihii dadka dekedda laga qaadi jiray oo maaragtay loogu talagalay in lagu dhiso horumarinta magaalada ay qayb looga qaato ayadana doorkooda ay qaataan iyo doorkii gobolka Banaadir oo isu tagay maanta waxaan ku dhagax dhigaynaa taleex beritana meel kale aan dhagax dhigaynaa shaqadan waa say u bilaabato waa socone hadii Ilaahay raado waxaan ku rajaynahay inaan buundooyin dhisno ay baabuurta ay maraan hadda kuwii dadka maraayaan bilownay kuwii baabuurta maraayaan qorsheyn noogu jiraan hadii Ilaahay raado marka waa mahadsantihiin ma rabo inaan waqti idin ka lumiyo calaa kulli xaal mashruuci dalka ku dhisa $1 waa soo laabtay dadkiisana waa soo laabteen shaqadiisa iyo ficilkiisana waxaa laga arki doonaa magaalada dhexdeeda.